annagoo nool baabeena laga sameynaya. Waxaan maanta cadeynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyay ee cugaasha iyo aniga tayadaba ah inaan waxba ka jirin. Wasiirka cadaaladda Puntland oo mar kale ku celiyay in garaadadu naftirkooda inay soo xulaan inay tahay xildhibaanada, maadaama uu sheegay garaadada dadka waardiyay laascanood ku waardiyay inay yihiin ciidamo mushaar ka qaata Puntland, wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in maxaa la dad mushaar ka qaata Puntland hadhow haddii la kala tagana dhibaato ay ka imaan karto ciidamadaasna ay bixi doonaan kuwa ku sugan Gumees iyo kuwa ku sugan Laascanood iyo kuwa ku sugan Qoroluugudba. Dhammaantoodba waxa waa ciidamo mushaar ka qaato Puntland sida uu hadalka u dhigay, wayna ka soo bixi doonaan haddii xaaladda ay sii adkaato, laakiin wuxuu ku adkeysanayaa in xildhibaanada lasoo xuli doono. Nad Cabaashe oo sheegay inuu Gumees iyo Laascanood qaban doono maadaama SSC Qaatumo iyo Puntland kala shaki oo soo dhex galay. Waxaan arki doonaa iyadana wixii kasoo kordha halkan idin ku wadaagi doonaa hadduu ila yiraahdo. Muuse Bihi Cabdi maamulkiisu waxay qorsheynayaan in dagaal degdeg lagu qaado SSC Qaatumo, gaar ahaan Gumees iyo meesha loo yaqaan Dhoodida dhankan iyo Buqdharkeen iyo Qoroluugud ilaa iyo Dhoobay meesha la dhahayo dagaalka Endhoid ka dhacay, inay weerar soo qaadan ay rabaan. Weerar saf ballaaran ayuu Muuse Bihi soo wada iyadana kusoo qaadan doonaa. Wadkumaasantii la socodkiina barnaamijka mar walbaana la socotaan anaguna waxaan diyaar unaa xogay ugu dambeeyana idin soo gudbino. Haddaan kor marno, wasiirka cadaaladda Puntland keligiis kama soo horjeesanin isimada SSC Qaatumo inay markaasi ku dhawaaqeen in maamul madax banaan ay noqdaan. Waxaa kale kusoo horjeestay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maxaa la yiraa baarlamaanka Puntland, kaasoo asaga naftigiisa kasoo jeeda SSC Qaatumo, sheegayna inaan la kala bixi doono, asna qayb dambe ayaa kusoo qaadan doona. Wasiirka cadaaladdu wuxuu leeyahay ciidamadan hadda garaadada ku waardiyay magaalada Laascanood iyo kuwa Gumees jiida hore ku suganba waxay mushaar ka qaataan Puntland sida warka u dhigay. Marka waxaa la yaab ah in ciidamo marka hore ka tirsanaa oo ay jiraan oo Puntland ah, ciidamo SSC ah oo Puntland ka tirsanaa way jiraan oo fara badan jiida hore dagaalkana ku jira, laakiin kasoo jeeda beesha dhulbaxante. Wuxuu sheegay marka ciidamadaas naftigooda mushaarka ay qaataan ee akoonnada ugu soo dhacay bil walba inay tahay mushaarka ee Puntland ay bixiso. Haddii marka la kala baxo, waxaa loogu baahan SSC Qaatumo inay ciidamada mushaar u hesho ay maareyso. Waxay kale u baahan yihiin isku filnaansho inay gaaraan oo ciidamada Puntland wixii kasoo jeeda iyo wixii mushaar ka qaataba korba koryoosba ay bixi doonaan haddii ba mushaar loo ballan qaadi waayo. Marka wuxuu sheegay hadal fiimo quuje ayaa meesha ka dhaboobaya oo leedahay haddii la kala baxo dhib ayaa imaan doona, magaalada Laascanoodna waa la qabsan doonaa. Marka Muuse Bihi Cabdi maamulkiisa dharaaq maadaama ay bilaabeen, wasiirka cadaaladda wuxuu ku adkeysanaa in 17 xildhibaan lasoo xulo maahe inaan la kala bixi karin si fudud. Teeda kale wuxuu sheegay in dastuur in lagu kala baxo ay tahay oo afka laga baxay aysan soconaynin. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in SSC Qaatumo ay kamid tahay maamulka Puntland. Waxaa loo baahan yahay marka wuxuu sheegay nin iyo naagtiis ba haday isfuraan shuruuc lagu kala baxaa jirto iyo maxaa la yiraa qaab isku furan cadeena loo baahan yahay, laakiin way isfuran afka iska furan waa la kala tagay, war ma ahan yiri. Marka meesha uu soo qaato waa meel aad u qaabiran. Marka waxaa leeyahay saas ayaan lagu kala tagi karin, waana in dastuurka laga fariistaa oo sharci dejintu ay ka fariistaan kadibna go-aanka SSC Qaatumo oo hirgala taas ay ku suurgeli kartaa yiri. Marka waxaa dareemi kartaa in cadaadis uu jiro in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland asiga naftigiisa kasoo jeeda SSC Qaatumona wuxuu sheegay inaan la kala tagi karin welina laisla joogi doono oo saas lagu kala dhammaanayn. Marka waxaa dareemi kartaa in ciidamada Puntland ee ku sugan jiida hore dagaalka inay kasoo bixi doonaan hadday xaaladda sii adkaato kadibna SSC Qaatumo in lasoo jabsado ay u badan tahay oo ciidamada Soomaaliland ay soo jabsadaan. Walow ay leeyihin SSC waan isku filannahay, ciidamo fara badanna aan haysanaa oo kalsooni aan ku qabnaa, jiida hore dagaalkana ayaga noogu sugnaan doona haddii xitaa Puntland naga baxdo, annaga nafteena hurayn ay leeyihiin. Muuse Bihi Cabdi maamulkiisa 4,000 oo ciidan ay soo wada isbuucan gudihiisa, waana dagaal aad u weyn ayna laga baqayaa dhankan iyo Gumees in laga soo qaado. Mahad Cabaashe waxaa loo xilsaaray inuu dagaal qaado, waxaana wararka ay sheegeen in Mahad Cabaashe uu ku adkeysanayo inuu qabsan doono Gumees iyo Goori, Samakaab iyo Qoroluugud, dhulkaas oo dhan inuu gacanta ku dhigi doono ilaa Laascanood uu tegi doono, ciidamadiisana laba u kala qaybin doono, qayb dhanka Dhoodida ay kasoo geli doonto magaalada Gumees iyo ciidamo kale isagana si toosa wadada Gumees ugu imaan doono oo markaasi kasoo bixi doono magaalada Oog. Waxaa kaloo sheegay in Qoroluugud iyo deegaanada kalena ciidamada Habarjaclo ciidamo kale loo geyn doono oo Kaabaga oo markaas Kaaba ama markaas caawiyo si dagaalka loo ballaariyo. Marka dagaal afar jiho ama shan jiho ayay qorsheynayaan ciidamada Soomaaliya inay soo qaadaan. Mahad Cabaashena waxaa leeyahay waxaa usoo carfaysa magaalada Laascanood maadaama fiimo quuji ay sheegtay in Mahad Cabaashe mar kale oo Laascanood ka talin doono talaxumadaasna ay geysteen garaadada SSC Qaatumo. Wili garaadada eed ayay ku haysaa fiimo quuja ayadana warkeena kale ayaan ku falanqayn doonaa haddii la yiraa. Marka Mahad Cabaashe wuxuu leeyahay waxaan qaban doonaa gudaha magaalada Laascanood ayaan geli doonaa, garaadada qayb ka midana waan soo xiri doonaa, magaalada Hargeysa ayaan markaasi geyn doonaa, magaalada Laascanoodna anaa orod ku tegi doono. Nimankan hor fadhiyana waqti iguma qaadanayso inaan ku kala baxo ayuu leeyahay. Marka Gumees weli ciidamada Puntland kama bixin, ciidamo kale federaalka ayagana way joogaan, kuwa SSC Qaatumo fara badanna way joogaan. Marka Gumees laguma degdegi karo, wararka waxay sheegayaan SSC Qaatumo inay ku fikirayaan marka weerarka lasoo qaado inay Mahad Cabaashe gacanta ay ku dhigaan oo ay tahay ninka ay aada u doonayaan. Nuuxtaan waxay leeyihiin inaan qabano iyo inaan Mahad Cabaashe qabano noo ronali oo noo farxad badan.
taas waxay ku tusinaysaa mahad cabaashi SCN meesha uu kala fogaadeen iyo heerka ay kala gaareen maadaama ayagu ka dhashay inay kala dhamaadeen ku tusinaysaa marka mahad cabaashi xulay ilaa waxaan qaban doonaa oo gacanta ku dhigi doonaa garaadada SCN qaatumo qayb badan oo kamid ah sida uu sheegay wuxuu kala sheegay inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo asaguna jiidaha hor dagaal ku sugan ee garaad jaamac garaad Ismaaciil oo asagoo ilmaadeed ay yihiin ee garaad jaamac garaad Cali Mustar gala dagaalka oo ka soo jeeda beesha Bahar Dhasme asagoo sheegay saddexas qofood inay muhiim u yihiin Cabdi Qadir Firdhiina oo san muhiim gooni u ahayn ayaga laakiin ragga muhiimku waa yihiin ragga dagaalka bilaabay oo Cabdimadoobe ugu horeeyay marka in mahad cabaashi ma Cabdimadoobe soo qaban doono mise Cabdimadoobe ayaa mahad cabaashi soo qaban doono walaas weydiinaya waa xaaladda meesha ka jirta ayaa sidaas ah hanjabaad ayaa sidaas ah marka marka dambeysa ciidamada hor la ay Soomaaliland keenay jiido hor dagaalka waxaan leeyahay waxaan soo afjari doonaa nimankan SC qaatumo leeyahay SC qaatumo waxa leedahay afjari doon ka gudubnay anagu waan isku tashanay go'aan ayaan qaadanay ciidamada ayaan sameysanay maamul madax banaana nahay xitaa hadii awoodna la sheegtana dawladda federaalka Soomaaliya kaga fadhina in ciidamada soo diraan si markaasi amnigana wax ugu sugan marka in federaalku waxa leeyahay ciidan badan 10,000 oo soo socdo 10,000 2,500 oo kamid ah xalgeyn doona leeyahay magaalada Lascaanood iyo Buhole si amniga wax ugu sugan maadaama in dawladda federaalka Soomaaliya ay doonayso maamulka ayay ku dhawaaqday inay ilaashato Soomaaliland wadadii markaas lagu fashilay lahayn halkaas ayay ku jirtaa marka in xaalad halis ay dhici doonto waxaan leeyahay sheekadu ma sahlan xildhibaanka kasoo jeeda SC qaatumo ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay aadan dusha ugu tureen inuu safiirka Ingiriiska ay ku sugan magaalada Muqdisho ayuu ku eedeeyay in markaas hay'adaha gargaarka iyo waxa la wixii SC qaatumo tagi lahaa oo asagoo hor istaagay in uu na siyaasadeynayo gargaarka bini'aadnimada teda kale waxay sheegeen in uu si toos ah u taageerayo waxa la yiraahdo maamulka Soomaaliland waxay weydiiyeen sababta uu kala dooranayo ay ugu leeyahay warqad af Ingiriis ku qoran soo saaran ilaa 10 xildhibaan in gaarayso waxaana sheegeen sababta oo SC Soomaaliland iyo SC qaatumo oo dad isla dego daris ah ee walaal ah sababta Ingiriiska uu kala jeclaado waxa ay tahay inuu noo sheegay in karna ay yirin safiirka ciidamada markaasi hadalkaas aadanta kula loo jeedi kadib dawladda federaalka Soomaaliya waxa la leeyahay waxay heshay in 5 million oo US dollar ah taasoo la sheegay in gargaarka bini'aadnimada lagu wareejin doono oo hay'adda maaraynta masiibooyinka gacanta loo gelin doono lacagta 5 million ee barka ah in aadanta xildhibaanada SC qaatumo kadib ayana lacagtaas soo baxday marka ayadana waa wada kala furanta waa laakiin waxa ku eedeenaan ilaa in Ingiriisku oo si toos ah u jiro ee nimanka la yiraahdo Soomaaliland waxa ay ka faa'iideen isan garaneyn marka wax walba waa dhici karaan aan arki doonaa ayadana wax ka soo kordho in jiidaha hore dagaalka wiil dagaal ayaa ka socda ciidamada dawladda waxa la wax ku sii saqayaan oo kaabiga ku hayaan meesha la yiraahdo in caad halkaas oo ciidamadu maalmeen la soo dhaafay dagaal ay ka wadeen dhankan iyo ceeldheer naftikeeda ciidamada horumar ay ka sameeyeen waxayna ku wajahayna leey u jeesteen budbud iyo cusweyn ayagoo ciidamada laba wado kala duwan ku kala baxay wada dhanka budbud toos u aaday mid kale cusweyn korka gasho ayay ciidamadu ku kala dhaqaaqeen waxaan leeyahay maalmaha soo socda waxa la qaban doonaa sida qorshuhu u yahay haddana wax isbedelan budbud cusweyn iyo galhareeri waa meelaha targetka ah oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan cusweyn oo meeshii ninka shaamac cabe lagu waayay oo ragga lagu lahayd hardcore ciidamada dawladda ahaa ee markaasi gaaray ilaa 100 qof lagu dilay lana waayay saraakiil badan oo maad oo ka mid yahay shaamac cabe wala wararka qaar sheegay in shaamac cabe uu nool yahay magaalada Muqdisho oo ku dhumaaleysanayo isagoo diiday in eedayn loo jeediyo waxaana wararka sheegayaan inuu guriga ninkaasi magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Kaaran guri ka mid ah inuu ku nool yahay shaamac cabe dawladdana oo iska qarinayo warkaasna suuqa ay ku jiraan ayadana xaqiijinteeda halkan idin kula hadli doonaa dil aaraado marka dagaaladu loo socdaan howlgal ay ka socda magaalada Muqdisho in waxaan leeyahay bari la soo dhaafay xaal bilaabay howlgal ka duwan kii hore oo la yaqaan waxaa la beegsanayaa dadka cimaamadaha wato iyo indha shareerka islaamaha wato ay aad loo beegsanaa arrintaasna waxaa keentay leeyahay markii la qabtay rag indha shareer wato oo miinooyin iyo qaraxyo baca ku wado ayaa gacanta lagu dhigay magaalada Muqdisho qaarkood gaadiid ayaa lagala degay qaarkoodna kontaroolada magaalada laga soo gala ayaa markaas lagu qabtay iyagoo indha shareer wato oo rag iska dhigaya haween kadibna leeyahay haweenkii aan la baarinay in qarax ay wadaa markii aan la baarin inta la isdhaho in la soo daayo xijaab waaweyn ayagoo wato ayaa markaas gacanta lagu dhigay oo kasoo galay dhanka X control afgooye iyo X control balcad labadaba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ilaa isbuucii la soo dhaafay dhowr qofood ayaa la qabtay oo indha shareer wato oo laga shakiyay marka hadda waxaa bilaabay indha shareerka in la iska fiiqo oo qofka wajigiisa la hubiyo waxa uu wada la baaro haddii ay qof dumar tahayna dumar loo dhiibo haddii ay rag tahayna ragu ay baaraan si loo xaqiijiyo marka xaqiijintaasi waxay ku imaadaa leeyahay mideeda kale ciidamada waxay ku bilaabeen nimanka la yiraahdo cimaamad leeyahay dadka cimaamadaha wato nin kasta cimaamad wato bal istaajina baaritaan guhun ayaa lagu sameynaa marka cimaamadaha mar dhow iyo xijaabka in laga indha shareerka in laga carar doono maleynaa magaalada Muqdisho waagii waqtiga Cabdullaahi Yuusuf ayaa la iska fiirin jiray qofkaadu sujuud leeyahay waxaa la jiray ilaa waa nimankii shabaabka ahaa gacanta lagu dhigo sujuudana waa wax iska caadi ah qofka kasto muslimna oo dukada ayay kasoo baxdaa waana in calaamad muujinaysa in qofkaani dukado marka sujuudda ayaa markaa hore la iska fiirin jiray iyo garka weyn hadda laakiin xaaladdu ka dhigto waxaa la iska fiirinayaa indha shareerka iyo waxaa la yiraahdaa ay cimaamadaha ayaa la isku fiirinayaa marka
waxaan wada garab ka saarnaa madaxan ku duubana oo loo yimiday ciidamada dawladda oo yimid marka xaaladu way adag tahay aadan waxa ka soo kordhalkan in ku soo gudbin doona haddii la yiraahdo idinkuna kuma sidii la socodkiina barnaamijkeena tan iyo kulanka dib u xisaal waxaan ka tagaynaa siyaasi nabadgelyo.